Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So do other. Wa walaalkiin Carafaad, Sheikh Ahmed, Abdullahi Sheikh Ahmed. Oo ka tirsana gruubka Midnimo Qaran. Ahaa gudoomiyaheeda qaybteeda Canada. So do other. Wondering yaa inay xilli dambaydiin tahay dhammaantiin. So do other, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waan ka qaaday dhammaantiin. Wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhow gudoomiye Jamiila, dhammaantiin waad salaamantiin. Waan dareemayaa inay xilli dambe tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad inoo sii shargaraysaan inteena meesha ku jirta. Aad baan idin salaamayaa. Waqtigaygu inta badan aad buu isaga yaryaraa, kuma jirin oo kamid ma ahayn xubnihii firfircoonaa ee aad uga halgamayay gruubka insha allahu tacaala. Qalbigan kala joogay iyo macnihii ogaansha ahaanba waxaan leeyahay, waan idin bogaadinayaa, aad baan idin bogaadinayaa. Waan ku faraxsanahay hawshaad qabateen xubnihiina aad firfircoon ee gruubka sii waday, ee dhaqaaqay, ee dhaqaajiyey, ee magaranaysaa, ee xoogeeyey, ee soo dumay, ee soo jiitay qalbiyo fara badan oo muwaadiniina oo Soomaaliyeed. Aad baan idin ka mahadcelinaynaa hawsha aad qabateen baan leenahay, anigoon si kala magac dhabayna oon hebel iyo hebel iyo heblo aana lahayn. Idinkoo isku duuman walaalahayga, asxaabtayda aan ka mid ahay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Shaqadiinna halkaa kasii wadan leh waa inay bogaadinayaa dhammaan ururka ama dhallinyarada Midnimo Qaran. Intaa markaan kusii daro waxa weeye inoo sii shargaraya insha allah. Intaa markaan kusii daro waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan magaranaysahay aan ka jaahildiro dadka uumad madowga kaga jiro wa ayo ama waa kuwama Midnimo Qaran. Waxa weeye waa dad caafimaad qaba, waa dhalinyaro is aruursatay oo aan xeerinin qolomu hebel kasoo jeeda. Heblaayo waa qoloma, halkee bay degan tahay, deegaankeedu waa xagee, xagee buu farax ku leeyahay, midabkiisu waa noocma, ma yaraan baa, ma curad baa, ma guri dambays baa, ma dhadig baa, ma lag baa. Waa dad aan waxa xeerinin weeyaan. Waa ummad si qalbiya oo daacadnimo ku jirto oo kalsooni ku jirto isuba haysta weeyaan. Waa dad dulqaadkooda leh oo ugu talagalay oo go-aan hore uga qaatay inaynan u joojinin xagxagasho iyo garaafayn iyo dibridis iyo magaranaysaa iyo nin jeclaysi iyo la dagaalan iyo wax u dhimid aan magaranaysaa aan xirnayn weeyaan. Waa dad aan waxa u joojinayn weeyaan oo dulqaadkooda Ilaahay siiyey weeyaan. Waa dad ay ka go-an tahay inay raadiyaan isku duubnida, isjacaylka iyo nabadda iyo xasiloonida dalka inay raadiyaan weeyaan. Wataa Midnimo Qaran haddaad rabtid weeyaan. Ma aha dad ay dhibayso hebel baa kasoo horjeeda, hebel baa sawirkooda sheergareeyey, hebel baa macnihii ka been abuurtay, hebel baa information ama magaranaysaa xog khalada ka bixiyey, hebel baa damcaynuhu isku diro, hebel baa wax dad u joojinaya ma aha. Waa dad go-aankoodu intaa ka sarreeya weeyaan, dad hamigoodu intaa ka sarreeya weeyaan, dad rabo weeye inay gacanta ku dhigaan oo ay hantaan qalbiyada caafimaadka qaba ee muwaadiniinta ee Soomaaliyeed inay hantaan rabo weeyaan. Dad rabo weeye inay caafiyaan oo shaafiyaan oo daweeyaan oo la tacaalaan dadka buka ee qalbiyada ka buka inay caafimaadkooda inay magaranaysaa si ay dadka caafimaadka qaba ugu soo biiraan. Dad rabo weeye waqtigooda inay ku bixiyaan. Waxaan filayaa inaad maqashaan si fiican maqashaan. Waan dhowahay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waa dad rabo weeyaan kooda xun inay wanaajistaan
kooda wanaagsana inay dhiri geliyaan oo buuriyaan oo garab istaagaan si uu wanaagiisa u sii miro dhalo oo u sii kobco oo halkaa uu maanta taagan yahay uga sii dheereeya dad raba weeyaan. Ma aha dad ku mashquulsan qoys hebel, xaafad hebel, iyo qoraal hebel, iyo fiidiyo hebel, iyo maqaal hebel. Ma aha dad ka jawaabixiya oo jawaab celiya. Ma aha shakhsiyaad dana gaara leh hadalladooda dad ka jawaabixiya. Ma aha waxaan leenahay waan jecelnahay, waxaan leenahay waan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, meel walbo kala degantiin iyo meel walbo kala joogtaan, dal iyo guda, dal iyo dibadba waan idin jecelnahay. Waxaan jecelnahay xasiloonidiina iyo deganaanshihiina. Keliya ma aha inaan nabad ka raadinta iyo iskuduubnida dalkii dadka jooga. Maaha qurbaha dadka ku nool, familiyaasha dhibaatooyinka haysta, siyaabaha qaabkooda nololeed, caqabadaha iyo xumaa, waxyaabahaas adag ee soo wajaha intaaba dadka hadlahayo oo raba inay garab istaagaan baana waa run. Ma aha marka dad hoos u fikiraya, maaha dad kor u fikiraya weye insha allahu tacaala, ilaa heer maamul toosin, xataa inay toosiyaan dadkooda maamulka hayaa iwan wanaagsan inay waxooda qalloocan ka toosiyaan jecel weyaan. Way hana qaaday oo gruubku waa dhaqaaqay, midnimo qaran way socotay weyaan. Ayadu waxay u baahan tahay oo ay u baahan tahay in la dhiiri geliyo, waa khasab in la dhiiri geliyo, la garab istaago. Lama garanaysaa ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la bogaadiyo oo waxqabadkooda lagu bogaadiyo. Uma baahna in la garaafeeyo oo la waxeeyo oo dacayada laga sameeyo, uma baahna. Haddaad ka samayso waa ku daalaysaan weyaan, waxba lagagama qaadi karo. Soomaali baa jecel, ummadda Soomaaliyeed baa jeclaatay, wanaagoodaa la jecel yahay, qalbigooda nadiiftaa la jecel yahay weyaan. Waa run maamulka dadka haya iyo dadka baa ma garanaysaa abaabulay iyo dadka ku jira iyo ka soo biirhayaba isma qabiil yaqaanaan. Waa run isma qabiil yaqaanaan, waxay yaqaanaan shakhsiga iyo waxqabadkiisa iyo bidhaantiisa yaqaanaan. Annaga raalli kama nihin dad annaga naga mida inay dad taargad garaystaan oo dhibaateeyaan oo dadka ay garanaysaa danahooda gaarka ku fidaan, raalli kama nihin. Kamana dhex socoto oo kama dhex shaqayso qofkii loo malaya noocaasna dee guddi baa leenahay oo hawshaa ka howlgelaysa oo qabanaysa. Dad indhahooda wax arkayaan, dhagahoodu wax maqlayaan, dareenkoodu soo joodaanahay. Waa run saasaan ku ahaan karaa dad taya leh. Macni qofkii raba caqabado, qofkii raba waxaan ka wadaa cabasho, qofkii magaranaysaa qaba ee raba inuu wax soo jeediyo, luuqu ku soo dirayaa, gruubku la xidhiidayaa, waa la akhriyaa, waa la akhrinayaa. Fariin kasta oo qofku soo qoro waa la helayaa. Halkan anigaygan waa ii soo dhacdaa fariinta qofku soo qoro waan arkaa, laakiin xubnaha iga agtirsan ee iga firfircoon baa ka jawaaba oo qofka jawaab siiya oo qanciya wuxuu rabo. Haddii isaga ka badan tahayna gruubku usoo bandhigaa, waa naqaanaa xeer annaga aan leenahay weyaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiin garab istaagiina, aad baan idinku faraxsannahay. Waxa weeye marka teeda kale xataa in ma garanaysahay faragelin aan ku simayno waxaan annaga sharci aanan u haysanin inaan dad faragelino, inaan maamul hebel aan faragelino, inaan macnihii waxyaaba noocaas aan ku dhaqanno. Waxaan ka horeysa inaan anagu ka fiirsano oo aan ka barandegno oo isa soo bandhigno oo aan dhahno macnihii waxa noocaas ahay ma ka shaqaynayaa meesha, ma la ogol yahay inaan ka hadlo. Haddii uu dastuurka u yaalla ama sharciga u yaalla waafaqsan yahay, alxamdulillah, waa xagga hore. Haddayna waafaqsanayn dee macnihii qofka noocaasa fikirkiisa uu la laabanaya, qofka damca inuu isku dira oo dhalinyarada dhexdooda ka faa'iidaysta isaga unbaa ku khashifmaya. Waayo dadkan waa dad daacadisu ah, waa dad lillaahi ah, waa dad qalbi isu haya, waa dad inay horey u socdaan raba. Marka waa dad garta macnihii qofku qofka raba inuu sirta la damacsan iyo isku dirka ka wada iyo ka hoga inuu qoda raba, dad fahasan weeya. So garmis qofka raba inuu horaan idin ku sheegay dana gaara inuu ku fushado oo howlihiisa gaarka uu ku fushado midnimo qaranna marka horeba kamid ma noqonaya, waa la ogyahay tayuu leeyahay qofku, tayadiisaa lagu qiimeeyaa inuu gruubka kamid noqon karayo. In kale dad oo dad raba weeye in dad waxa weeye xataa lagu aamini karo inay xilka dhan ee dalka inay qaban karaan oo maamuli karaan, waa dad taya noocaas iskale weeyaan. Bini aadan baanahay, khaladaad waa naga dhici karaa. Bini aadan baanahay, waxaan ma garanaysaa waa nala taraarixi kartaa. Bini aadan baanahay, way naga hoos bixi kartaa dadka la raba inay noo caqli celiyaan.
ee ay noodajiyaan oo ay nasaxaan waa idinkii weeyaan waa dadkiina caafimaadka qaba weeyaan waa dadkiina ay soo kartay dhibaatada qabiilka qoyska qabyaalada iyo nin jacaylaysigu u leeyahay dadka ay soo kartay weeyaan dadka raba weeyaan inay nolol siman nolol la tartanta caalamka la jaanqaada raba inay ku noolaadaan weeyaan dadka raba weeyaan inay si fiican u siixdaan si fiican ay u soo toosaan dadka raba weeyaan dadkaas aan anaga nasixi kara laakiin qof asagiiba buko asagiiba xanuunsan asagiiba meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan garanayn qof waxa arkaysa wax mucaarada iyo wuxuu ku mucaaradayna aan garanayn macnihii qofkaas xataa mentally ma caafimaad qabo maskax ahaan xataa ma caafimaad qabaan dhihi kara marka qof asagiiba dawo u baahan annaga nama sixi karo asagii qof dawo u baahan oo in lala tacaalo oo la dabiibo u baahan annaga nama sixi karo weyaan muxuu nasixi dee wuu xanuunsan yahay laakiin qofka caqliyan ee caqliyan dhisan oo garaadkiisu sareeyo oo aaslan xataa even ruux caadiya ama ha yaraada ama ha weynaado halka maraysku daawado waxbu kaasoo dhexsaaraya haddii aad xun tahay haddaad fiican tahay wuu kala garanaya meesha kaa jaban wuu fahmayaa waa qofka garaadka oo saaxiibka weya inuu nasaxo waanku khasbanaha waana jecelnahay waana doonayna waa idin ka codsanaynaa weliba halka noogu soo dira halka nagala qayb qaata fariinta meeshan way shaqaysaay noogu soo qor automatic baa helaysaan response haddana waad helaysaan fariintiina caadiga qof idinka jawaabo idinka ma garanaysaa weliba waxaan idin siinaynaa bogaadin iyo tixgelin dheeraada idin siinaynaa maadaama waad rabtaan inaad nasaxdaan na toosisaan welcome baan leenahay bini aadan baan nahay 100% ma noqon karo qalooc iyo tuuro tuuro waan yeelanaynaa natoosiya walaalayaal waadin jecelnahay natoosiya waa colaalayaal oo natoosiya na hagaajiya noo caqli celiya waadin jecelnahay maskaxdaanadu iyo qalbiganagu waa idiin furan yahay saasaa lagu yaqaana qofku inuu rabo inuu hogaansamo saasaa lagu rabaa qofku inuu yahay qof wax hogaamin kara waan fahasantihiin baan umalaynaya arintaas saxiix ma tahay ma isla garanay aada baa umahadsantihiin aada baa umahadsantihiin waadin jecelnahay waadin jecelnahay waadin jecelnahay intanada xun iskaga dulqaata inkastoo aan leenahay dee wax xunba ma lihin haddana bini aadan baan nahay intanada xogaa wax ka yar hoosbaxaan hala tixgeliyo ha lagu qiimeeyo wanaagiisa hala raaco waxaan wanaagsan qaata waxa xunna ka taga inta wanaagsan qaata ya inta wanaagsan ka qaata inta xunna isaga taga saasay wax ku hagaagi karaan qalqalooca tuuro tuuraha magaranaysaa dhaliilaha waxyaabaha ayayna u fiirsanay walaalayaal isu fiirsashada weeye waxa herkaa inay soo gaarsiisay maanta isu fiirsashada iyo hebel xuntiisa baadhbaaritaankeeda iyo hebel xaggee buu garaafo ka leeyahay iyo xaggeed sidooyin ka qabataa maantadan qof baa ku dhahaya dee magaranaysaa waruu hebel xaggeenyah uu ka jilicsan yahay meel hebel filimaanta hindiga markaan daawanayaan ku arki jiray filmaanta hindiga intii yaraantayda aan soo daawan jiray filmaanta hindiga ee laynoo soo turjumi jiray yaa marka actorka wax laga qaadi waayaa la dhihi jiray qolada laadariinta iyo khaaimintii dhihi jiray xaggee buu ka jilicsan yahay qofkaas wuxuu ka jilicsan yahay wuxuu ka jilicsan yahay hooyadiibaa tuulo heblo ku nool ama ma garanaysaay jacaylkiisibaa meel heblo joogta maxaa weeye sawir waa hore laga qaaday baa meel heblo yaalla marka hala soo qaado waxaas isaga baxa waxaas isaga baxa walaalyana ku mashquulan yana ku mashquul aadba umahadsantihiin aadba umahadsantihiin waadan jecelnahay soo dhawaada soo dhawaada na toosiya na garab istaaga aan isgarab istaagno aan gacmaha isqabsano gacmaha isqabsano aadba umahadsantihiin dhammaantiin uma akhrin karin qoraaladan waa runtaa qoraaladan ma akhrin karo waayo xoogaa baa isku soo wada darteen waa fara badan yahay waan arkaa inta wax wanaagsan iisoo qoreysa inta yare ugu yar taraaraxdayna ilaahay dartii baa idiin cafiyey aada baa umahadsantihiin dhammaantiin aada baa umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu